su-aasha xigta waxay leedahay sheekh, qofka markuu dhinto kadib ee qabriga la geliyo ee ay u yimaadaan munkar iyo nakiir, nafta miyaa lagu soo celinayaa jasadkiisa mise nafta keliya ayaa la wareysanayaa? Alxamdulilah, qofka qabriga marka la aaso nafta jirkaa lagu soo celinayaa. Dadka bannaanka jooga shan qarkooda iyo hadalkooda wuu maqlayaa, iyagoon lagaba dhammaanin meesha. Waa la soo noolaynayaa, waana la soo fadhiisinayaa, hareerahana waa laga fadhiisanayaa. Munkar iyo nakiir labada marag ee la yidhaahday iyagu shaqadoodu tahay, su-aasha qabrigana buug su-aalo ay la soo baxayaan. Rabbigaa waayo, diintaadu maxay tahay, nabigan maxamed maxaad ka rumaysan tahay, su-aalo dhowra oon la qashi karin oo waxaad run u rumaysnayd aad ku jawaabi doonto baa la isweydiinayaa. Taasi waa markaa su-aasha ay tahay, dadkana wuu maqlayaa, shanqarkoodii iyo socodkoodii iyo kabahoodana caqafcaqafta waa maqlayaa, ciiddana waa ka hooseeyaa. Kadib qabriga ama waa loo waasicinayaa, waa loo iftiiminayaa, naxariis iyo jannadii daaqadaa loo furayaa, ama waa lagu ciriirayaa, god cadaabuu noqonayaa, naartana meel qiiqeedu ka soo galaa looga furayaa. Caalamka qabriguna caalamkan aan joogna waa ka duwan yahay, wuxuu wax yar shabahaa qofka hurde ee riyoonaya. Qofka qabriga haddaan qodno, qof nool u tegi mayno, qof ama la jannaynay iyo la cadaabay iyo calaamad iyo raadna arki mayno, isaguna ama jannuu ku jiraa ama cadaab buu ku jiraa. Waxay la mid tahay qofka hurda, innagoo hareerihiisa fadhina oo sheekaysanayna, isaguo markaa uu hurda soomaad arag, mar wuu dagaalamayaa, mar waxbuu caydhsanayaa, mar waa la caydhsanayaa, dhib buu ku jiraa ama wuu faraxsan yahay, innaga hareeraha fadhinana waxba kama ogin. Halkaa isagoo hurda, qaylo iyo dagaal iyo feedh buu ku jiraa. Intaa aga fadhida miyay ogyihiin? De waa fadhinaayo ninkii wax dhaqaaqayo wax feertabayo ma lahaade. Laakiin waa wax reality aan u aragnayo aniga adigu intaan seexanno dadkoo soo jeeda, waxaan dagaal waxaad soo toosi hadhow adoo daalan oo maanta oo dhan ordayay oo geedo ka boodayay ama lagu caydhsanayay soo maha, ama adigoo nasan oo faraxsan oo maantao dhan wax soo maray. Inta aad hurudo halkan aad hurudaa waxaad ku riyoonaysaa waad baxday, magaaladaad aaday, diyaarad baad raacday, safar baad meel kale u aaday, doon baad raacday, banooni baad soo ciyaartay, beerta xayawaankaa tagtay, xaafad baad soo booqatay, cuntaad dheregtay dheregtay, ugu hadda halkiibaad jiiftaa, annagana waan ku hareero fadhina waxba kama ogin. Dhib iyo farxad waxaad ku sugan tahay, miyaa naqaan? Iyadoo nool baaba adduunyadu sidaas tahay. Nolosha aakhiro qayb ka mida waxay shabahdaa markay u yareg tahay, oo example fudud oo ka yar fudud ah markaad hurdoonaysa iyo xaaladaad ku jirto. Saa darteed baa labadaba qur-aanku geeri ku magacaabay, allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Nafta waxaa la oofsadaa markay dhimato, taan dhimanna waxaa la oofsadaa hurdada, inay isshabahaan oy wax wadaagaan oy tusaale yar qabriga inoogu noqotaa loogu talagalay. Waxbaadanku isla taraarine ama ila dheeraanine, qabrigu nafta waa lagu soo celin, isagoo iswatana su-aalaha waa la weydiin, kadibna hadba jawaabtiisu waxay noqoto yaa wuxuu muto iyo sida loola dhaqmayaay su-aalihiisa jawaabahooday noqono. Billahi tawfiiq.